حريرك كبدا عقتا ولا ميلو كردي تلعب دك دكان تو كقعدهم ها بيوم وقعدوا وين الرجال كفر قلبي دو كقعدوا دون شالوا تعال وزيرك دل يرد إسبوت كفر قلبي الصومالية إن كبح أي جرونكا أيدو عيار تا لبا مريس سكتة جرونكا إني رجال كفر قلبي تقالان يلي بيان عيار تيد جرونكا يلي هبويان سكورتي أما أبني قل لا ما أبني قل كفر قلبي تسكرافة الصومالي بن سواي أبني جون رجال كفر قلبي لين هذا أقول كمال ذو حتىنا الشعب جو إم مساكن تيو إيه هالدوريال كي أم الرئيس عيارته إذا هاين جت كلن قلب باورتيو إيه حبشو إيه هنتديو إيه جرشو دبات اللي جايز ده ما نقوى تمانا أنفع دون كلن أيمان تي سوقي مادن جالية دا كونفور قلبي دا دالك كينيا يا عم باري قاب كلولا دغمي عيارته إذا كونفور قلبي سوماريا يا غونا تاغيري قوان كاينا إساقا هران عيارته إذا مامل قولاتي دا دالك وعنا كلن كان قبجوك كاها قدوم يها جالية دا كونفور قلبت صوماليا اي دالكا كينيا يو كوحيجين كيسي يو حبنا كامي ده جاليادا جاليادا ايا شاكتاي ان فالكان وصان اهين متكي اوغوه ريه بالتي سيدان اوكالة دور جير لول داغمي عيارتو ايدا كونفور قلبت وحين حريركا كوباد عاكتا اوغو باغذي ان سيدك دكا وحلوغو قبطوه تاجر يا شكوح ده قال مدرك حجينك قدوميها حسن نور حسن يحبنا كلا جالية ده يا شيء إن فلكان أو جاي مد أن لود القادن كرين ويركاس أيان نمان تسكوني إذا نعم بارينه سيدو كلا إن جالية ده كونفور قلبي ده دلك كينيا وحي عم بارينه سا بوليس كا إن الصومالية مقالة ده مقدشو ووحكة قمن وعي وأما أمانكو دي سوق وعي een ciyaartoydi koonfur galbeed ee martida ku ahayd magaalada muqdisho kuwaasna waan cambaareynaynaa si kulul baan u cambaareynaynaa booliska magaalada muqdisho oo gudan weysay ee waajibki uga saarnaa inay een amnigoodi sugaan een niman marti ah dhalinyaro ah ciyaartoy ah oo u joogay inay een waajibki qaran ay gutaan ee muqdisho u joogan amaankoodi isugu waayay ayaga u jeeda dhibaatooyin iyo dakhar iyo dhibaato loo geystay gawaaridoodna la burburiyay waxay ugu baaqaysaa in shacabka magaalada muqdisho iyo taageerayaasha galmudug iyo madaxdooda inay si degdeg ah ay uga laabtaan ama ay ka bixiyaan apology khaladkii iyo dhibaatooyinka ay geysteen taageerayaashooda ay u geysteen kooxda kubada cagta ee koonfur galbeed wasiirka dhalinyarada sportka ee koonfur galbeed ee Soomaaliya een ka baxay garoonka ayadoo ciyaarta laba mareys oo isaga tagay garoonka qodobkaasna aad bay u dhalilaysaa een jaaliyada koonfur galbeed ee dalka Kenya oo u aragta in uu qalbi qodobkaas ama inuu garoonka ka baxay qalbi jab u ahayd een kooxda uu matalayay iyo taageerayaasha uu matalayay qalbi jab u ahayd may balana eedeedan ku xugna wal unana qowda ma ee gobolka banaadir may ka aalanay walid liliya oo Soomaali dhon islaata laakiin xaqiiqdii may nin muuqate in gobolka banaadir dad shakhsiyaal islaahaysiyaan tan yeedana walan dul qaado doona ma maan dul qaado doon runtii ee mar hore ciyaartaydu ciyaartay ka horeeyti 2020 dhibaatooyinkii dhidi 2021 dhibaatooyinkii dhidi 2024 hatana nay dhidi man dul qaado doono ona Soomaali hobleera Soomaalida quality la la sheego waa digil marfle waa reer koonfur galbeed walaa ha ku hermay baa aqoonsigna dad korful ay aqoonsigna caasimada Muqdisho ma ka aalanay caasimad Isliya oo Soomaali weyn islaata laakiin hata ma inay muuqato Soomaali caasimada Soomaali dhon lahaydi in qoomiyad goona iska koobtay oo lahaati masiin ku weelana maansiin ku weeladon tiide kale ma intan ku baaqay madaxda ha ku jeedo koonfur galbeed oo dawladda federaalka Soomaalida jarta dadkii arantun ku hadalayn may balana eedeedan ma hasantin guul iyo sharaf mudintin ha aan ku hadalayn may leena madaxda kale si dhab ah aan ku hadala may kale aan ka baaqay ee ka buraarjay madaxda reer koonfur galbeed oo baarlamaanka ka jara inniyo dadki dhibaatoon ku dambay oo dhacadoon ku dambay iyo aan ka weeran si degdeg ah ee baarlamaanka tilaabo degdeg ah ku qaadan dhaqaalaha meelayada la ka qaadi 190 reer koonfur galbeed leh waqtiga meel la gelin 190 reer koonfur galbeed waa ciidamada amniga sugaay 190 reer koonfur galbeed inni reer koonfur galbeed dhaqaalaha iyo Libya
ciyaartayda garoonkan iyo leh buuyan security ama amniga laamaha amniga oo koonfur galbeed isku dhaafa ee Soomaali dhan sugaay amniga oo reer koonfur galbeed la naqada oo la kamaalado haatana shacab iyo imisaakintiyo ee hal dooryaalkii oo may rais ciyaartayda hayeen jidka lan galo baawurtiyo iyo hubsho iyo hantidiyo ee jirshaba dhibaato lan jeesada mana qabta maanan anfac doon arrintiyada may balana una an ka horay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka kula jo in si degdeg ah jawaab la kasoo gubiyaan gudoomiyaha jaaliyada koonfur galbeed ee dalka Kenya Maxamed Khair Xasan Jimcaale ayaa sheegay in uu yahay arrinkan mid aan loo dulqaadan karin ayaanaha markii la qoblay maylinka targalayni ciyaartoyda amniga iyo la sugo wasaaradda markii hor yeedaha balan qaadi haddana holso ku gaadidi waana samay waayti waa falyado ku dambeeytiyo in reer koonfur galbeed sanad kasta meelo laga dhabaatayo waa madalabaad may kale inta ku aanbaaray fadayeen booliska Soomaaliya khaasatan booliska Muqdisho antaba xal saarnaayti amniga iyo odayacay reer koonfur galbeed ama ciyaartoyda iyo sidoo kale shacab weynahi taageerahan ahay ciyaartoyda shalay meel ka yaraasi amniga iyo unuba aragane waan kor kulo soconi in dayacay aragane iyo sidoo kale may sameeyna wal maraba aan haboonayn la magara ama sadigaari lista wadaki may leen tar galay marka barnaamij la abaabulay oo booliska hukoomadeen qaybna ku haayeen may aragane heen in may la raayso shacabka reer koonfur galbeed macal ciyaartoydii iyo taayirayaashoodii gaariyaasho la dhagax tuuro askartan gaari saarta waana dabal degan waan aragane arantaas waa arno dul qaadan uma arno un weelo doogno ma ah reer koonfur galbeed dal iyo dibad meel iyo rooganba arantaas oo kale ma weelo doona maana qaadan doonan hooshalay diiday maalin koreeytay diidina maalin kale maalin dul qaadan doon wasiirka sportiska koonfur galbeed oo isuna meel la roogay barnaamijkaasi isuna eeda aan u gaabey waana go'aamo badan qaaday binaadinka ma ka haboon wasiirini boqol go'aan qaado koomadiisan habaasan yemay ogolaatan in irbadle singil iyo masuula walaay la fadalaysiin u sameey ogolaashaha an horeey iyo dhabaatooyinkan sheene marka markasta in isan wal ogolaatan oo adana shacabkiina iyo ciyaartooyinka in la dhabaateeyo waa baa la barisaatan go'aan qaadatan dhabaato kale niyaa wareysa may la raayis wajiga badan iyo wal aan xaboonayna sheenas ugu dambeyn jaaliyada ayaa soo saartay war saxaafadeed ku aadan falkii loo geystay ciyaartoyda waxana war saxaafadeedkaasi warbaahinta la wadaagay afayeenka jaaliyada Cabdullaahi Aadan Amiin jaaliyada koonfur galbeed ee dalka Kenya waxay cambaareeyneysaa maamulka gobolka Banaadir oo markii labaad agtiisa lagu dhibaateeyay ciyaartoy ka socota dowlad goboleed kamida dowlad goboleedka jira dalka Soomaaliya jaaliyada koonfur galbeed waxay sidoo kale cambaareeyneysaa hay'adaha u xil saarana sugidda amniga ciyaartoyda taas oo ka timid dayac sababtayna in dhibaatooyin aynu aragnay loo geysto ciyaartoydii ka socotay dowlad goboleedka koonfur galbeed waxay cambaareeyneysaa waliba cod dheer ay ku sheegaysaa inuu shaqadiisa gabay wasiirka ciyaaraha sportiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ayideysaa hadalkii ka soo yeeray xalay wasiirka ciyaaraha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee ahaa in si totally bama gibiyan ba isaga baxaan ciyaartoyda haatan ka socda magaalada Muqdisho ayna ku laabtaan ama ciyaartoyda la geeyo deegaanadii ay ka yimaadeen jaaliyada koonfur galbeed dalka Kenya waxay u mahadcelinaysaa xildhibaanada laga soo doorto dowlad goboleedka koonfur galbeed ilaa haatan si cad uga hadlay dhibaatooyinka loo geystay ciyaartoydii ka socotay dowlad goboleedka koonfur galbeed sidoo kale jaaliyadu waxay ugu baaqaysaa xildhibaanada ilaa hadda aanan ka hadlin dhibaatadan inay si cad uga hadlaan muuqafkoodina cadeeyaan dadka ay meelayaan ay wax ka yiraahdaan dhibaatadii loo geystay waxay ugu baaqaysaa dowlad goboleedka koonfur galbeed ee ciyaartoydan soo diray lana socday in ciyaartoydan dhibaatooyinka loo geystay ay wax ka yiraahdaan go'aankoodina cadeeyaan ugu dambeyn jaaliyada koonfur galbeed ee dalka Kenya waxay ugu baaqaysaa dhammaan hay'adaha cadaaladda ee ka jira Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho in cadaaladda miiska la horkeeno dadkii ka dambeeyay dhibaatooyinka shalay ka dhacday magaalada Muqdisho Sid Cali Cabdi Maxamed Shabeel TV magaalada Nairobi ee dalka Kenya